Please subscribe 21 Media. Please subscribe 21 Media. Naftadu naftayda wey nabarka kugu dhaca adiga Naftadu naftayda wey nabarka kugu dhaca adiga Nusqan buu igu yahoo aanu inuglaynaya Nusqan buu igu yahoo aanu inuglaynaya Please subscribe 21 Media. Dunya hay nasabkay digday nola haruhiya hayan dortay sidana yarki midarki u dortana yana afkin anu didi Dunya hay nasabkay digday nola haruhiya hayan dortay sidad nidarki adu dortay yana afkin anu didi 21 Media Markaad xiisa hanagaysay nuxusta ka dhawrtay maanka kalsooni naftayda siisay ayaan nafla kugu faanay kalsooni naftayda siisay ayaan nafla kugu faanay Markaad xiisa hanagaysay nuxusta ka dhawrtay maanka kalsooni naftayda siisay ayaan nafla kugu faanay kalsooni naftayda siisay ayaan nafla kugu faanay naftaadu naftayda wey nabarka kugu dhacay adiga naftaadu naftayda wey nabarka kugu dhacay adiga Nusqan buu igu yahoo aanu inuglaynaya Nusqan buu igu yahoo Allah aanu inuglaynaya Please subscribe 21 Media Naftaadu naftayda wey nabarka kugu dhacay adiga Naftaadu naftayda wey nabarka kugu dhacay adiga Nusqan buu igu yahoo Anu inuglaynaya Nusqan buu igu yahoo Anu inuglaynaya Please subscribe 21 Media